sheekh maxamuud khayr allah siiyo meel waa itaabtay khayr allah siiyo quraanku noogu bilaabay hadal ma harin waa la hadlay dadkii oo dhan baa hadlay aniga markaan meesha soo fariistay iyo hadda waa kala bedelanahay qalbigaygu inta aan arkay iyo inta aan maqlay iyo waxa aan u jeedo iyo waxa la qabtay iyo dadkii hadlay marka waa la dhameeyay baa hadal inta aan oran karaa kaliya waxay tahay waxa la yiri waxbarta aan barwaaqo gaarnay markaan anagu yaryarayn heesihii la qaadi jiray waanan fahmi jirin kulligood macnay lahaayeen inta nala kula hadlahay waxbarta aan barwaaqo gaarnay qofku markuu waxbarto hooyadu gurigeeda iyo odaygeeda iyo caruurteeda waxay macno u leedahay markay wax tahay oo wax u qabanayso waa la wada hadlay waqtiyadii la soo maray iyo wixii nagu soo dhacay wax aan u sameynay oo u bilownay in hawlahan la qabto marka ugu horeysa waxay ahayd qoys uu dhisnaado in qoysasku noo dhisnaado inaan la kala tagin inaan la kala cararin meelaha ugu micnaha weyn oo ku helnayna waxay ahayd dhaqankayagu wuxuu ahaa iyo saan ku soo kornay aabbaha guriga aabihiisa ahaa oo shaqayn jiray oo wax keeni jiray annaga waxayna siisay annagana awood kale in hooyaduna ay caruurta biili karto oo wax qaban karto macnaheedu wuxuu yahay marka aabihii iyo hooyadiiba inay laba qof oo micno leh oo wax tara ay noqdaan dhaqan ahaan annaga haweenka Soomaalidu sidii naloo soo koriyay iyo dhaqankeegii runtii dhaqan aad u fiican buu ahaa in la is xurmeeyo waxaan ka hadlayay meel aan ka wada hadlaynay baa waxaa la yiri hooyo Soomaaliyeed hooyo waxay oran jireen hooyo aan barkinteeda oo aysan qoynin hooyo ma noqon oo macnaheedu yahay wax walba oo ku yimaado waxay ugu adkaysanaysaa inaan la kala tagin oo hooyadu guriga noqoto oo caruurteeda ayadu koriso annaga marka hadda maantay waxaan aad ugu faraxsanahay waxay tahay hooyooyin awood leh oo tabageedii iyo ayaguba ay isla joogaan ilmihiina korinaya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waa shaqo muddo dheer soo qaadatay intii nagala soo qayb gashayna oo nagu soo kaalmaysayna ilaahay khayr ha siiyo waana lagu soo kaalmeeyay siday aamina u sheegtay maalintii ugu horeysay gabadhe meel bay iga taabatay 22 jirtay say sheegatay 4 goor baa la furay 4 waa nahay markaas waxaa iri wax kale ma ku fakartay adu wax ma ku fakartay inaad maxaysid ma ay tiri hadda waxaa iri ma guursanaysaa haddaan helan waa guursanayaa markaas waxaan bilaabnay inaan siino ayagu awood ay yeeshaan inay shaqaystaan oo gabdhuhu wax bartaan inta la sheegay oo ay gaartay tiradan 10,000 ma sha Allah weeye ilaahay ajarkeedii hana siiyo wixii dambi ahaa oo galnayna ilaahay ha naga cafiyo laakiin waxaan idin sheegayaa wax walba wixii loo istaago oo si ilaahay qof ku xiran u istaago oo kaliya laab qofka ka tahay inay socdaan ogaada wixii la khaldo oo laga been abuurto oo si xun loo isticmaalana waa lagu kufaa waa lagu jabaa waa lagu qofku magac ba yeesho marka waxaan aad ugu hambaliyaynayaa SSWC qiimaha iyo dadka waxa ay u qabatay iyo waxa ay u tartay idinkuna hore u socda dadkana sida loo xiriiriyo haweenkuna waxay noo yihiin annaga waaba lafdhabartu waa hooyada gaangaambiyay guri waa haween soo lama oran jirin gaangaambiyay guri waa haween gurigu waa hooyada waxaan idinka rabaa idinka marka wixii horay hadda ma jiraan
odaga waa inuu noqdaa aabaha guriga odaga odagii ah haddaad adigu